marka waxaan waxaan mahadcelinayaa dhammaan marka kasoo gudbo laba qodob ama saddex qodob intii lagu waafajiyo baan ku istaagi doonaa. Qodobka ugu horeeya waa qodobka waxbarashada. Sawir ogsoonahay waxaa jira waalidiin fara badan oo aan awoodin waxbarashada carruurtooda. Waxaan codsadaa marka madaxweynaha ku codsadaa, waxaan nahay mas-uuliyiin baynu nahay, ummad baynu soo doorantay, ummadiina soo doorantay meel kastoo ay joogto inuu soo yeedo, min qari ilaa galbeed, min sayda ilaa meesha la yaalo yucaab. Ummaddaasu waxay naga sugaysaa waxqabad dhan kasta ah. Waxqabadka ugu horeeya waa matalaadooda oo dhab ah oo aynu si toosa uga hadlo. Waxaan codsan lahaa si aynu u galo taariikhdana, taariikhdana inay ugu noqoto aakhire iyo adduunka ay kulliga 28 keenna mudan in aynu kafaalo qaadno 28 agoon waxbarashada. Waan awoodnaa, waan bixin karnaa. Waxa weeye aakhire iyo adduunka waliban. Waxaan soo jeedinayaa markaa mudanaha ugu horeeya waa qodob waa kaas. Qodobka kale dhanka caafimaadka waxaa mudanayaashu ka horreeyey in badan ka dhawaajiyeen caafimaadka iyo waxbarashada weli xukuumaddu la wareegto. Su-aasha isweydiinta badan waxa weeye xukuumaddu awood ma u leedahay inay la wareegto? Iyada laftigeedu waxay u baahan tahay in la fiirso oo si gaar ah loo hubiyo. Mudanihii iga horreeyey waxaan ku raacsanahay in wax kasta oo la samaynayo loo raaco shareecada Islaamka, wixii ka hor imanaya aynumad iska ilaalino. Waxaanse aqrinaya oo inta badan soo noqnoqota waxaa golaheenu leeyahay guddi hoosaadyo kaleeriisan. Guddi hoosaadyo inaga mas-uuliyaddu waxa weeye in aynu ilaalino xukuumaddu waxa ay fulinayso, waxa bulshadu qabsanayso, sidii la rabay ma u dhacday mise uma dhicin. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale meelaha inta badan dayaca laga soo sheegayo ee ay ugu horeyso waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadku laga ka yahay, in guddigeenna dabagal ay si gaara awoodda u socdo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa haddii intaynu qodobkan xeerkan aan sixinno aan lagu dhaqmin maxay noqonaysaa mataqaana wax ka soo bixi doonaa? Iyada laftigeeda xeerkii ma lagu dhaqmay, sidee mataqaana loogu dhaqmay, sidii uu ahaa ma loo maray, maxaa qabsoonay, maxaa aan qabsoonay? Iyana mataqaana waxaan ku sharaxaan aaminsanahay waa arrimaha loo yaalla mudane guddoomiye badimaa yinahaas ku soo koobayaa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.